madaxweynaha Iran Hassan Rouhani ayaa sheegay haddani in joogitaanka ciidamada shisheeye ee aagga gacanta Beershiyaan ay abuuri doonaan xasilooni darro ka jirta gobolka. Ciidamada shisheeye waxa ay horseedi karaan dhibaatooyin iyo nabadgelyo xumo dadkeena iyo gobolkeena, ayuu Rouhani ka sheegay telefishinka dowladda. Uu hadalkani si toos ah looga baahiyey. Hogaamiyaha Iran ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu u soo bandhigo qaramada midoobay qorshe iskaashi gobolka ah oo ah mid nabadeed. Maalintii Sabtida ee shalay ayaa afhayeenka aqalka Kongres Mareykanka Nancy Pelosi ay dhaleecaysay qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ciidamo military oo Mareykan ah oo dheeri ah iyo weliba qalabka difaaca loo diro dalka Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka, iyadoo sheegaysa in ay tahay isku daygii ugu dambeeyey ee uu maamulka kaga wareegayo Kongreska. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison oo booqasho rasmi ah ku tagay aqalka cad jimcihii ayaa sheegay in aan dalkiisa aan loo jihayn doonin isku dhac military oo ka dhex dhaca Mareykanka iyo Iran. Morrison ayaa sheegay in baarlamaanka Australia ee khaliijka uu ku xididan yahay xorriyadda marinka badda ee Hormuz. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka Star TV.